kulankan ayaa lagu xoojinayaa wada shaqaynta amniga iyo dagaalka muqaadaraadka oo iska kaashanayaan maamulka degmada Hodan iyo qaybaha bulshada. Waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir Handuqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, iyadoo lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo lagu muujinayay hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee madasha ka soo qaybgalay ayaa sheegay in ka qayb qaadanayaan horumarka degmada. Labada jid ee hadda noo hartay gobol ee degmada, waxaan ka codsanayna Duqi maadaama uu noo joogo inuu noo dhagax dhigo haddii ilaahay idmo, si aan u dhisno haddii ilaahay idmo insha Allah tacaala. Haddii aan hal mida ku darsado, degmadan markii la dhisayay runtii maamulka degmada oo iskaashanaya oo qaarna odayaalnaba doona ay yihiin ayagoo maamulka ka mid a iyo degmooyinka dadka ganacsatada ka ah waxay ka codsanayaan inay kala qayb qaataan in arrintaas iyadaa maaragtay ganacsatadu ay ka qayb qaadato dhismaha. Dadka degmadu waxay ugu heelan yihiin inay kor u qaadaan degmadooda bilicdeeda, waxay u heelan yihiin inay la shaqeeyaan nidaamka ka jira. Waxaan rajaynayaa gobolka, maadaama uu gudoomiyihii gobolka maanta fadhiyo, in insha allah inta ka dhimanna uu asaguna dhinaca maamulka ka garab istaagi doono. Waxaa jira gudoomiye waddooyin badan oo runtii sanadkan aan wax badan ka qabannay, wadada Xayaat Supermarket ilaa Xaaji Baasto oo dhismeedu hadda gabagabay yahay, wadada Sheekh Cali Suufi ilaa Albarako oo dhowaan aan noo dhagax dhigi doonto haddii ilaah iraado oo ayana soo dhammaatay, wadada Jaamacadda Muqdisho ilaa guriga madaxweynihii hore ee galmudug Xaaf oo ayadana dadkii deegaanka runtii aad isku abaabuleen. Waxqabad muuqda oo tusaalahaagiya ayaa inoo socda. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdifataax Xayir Ciise ayaa soo dhaweeyay Duqa caasimadda. Aadan u faraxsanaa galabtay inuu Duqa uu nuu soo booqday degmada Hodan. Runtii kulankaana waxa uu ku saabsan yahay waa ujeedin boorkiisa inaa halkaas nuugu dhegan yahay oo ah la dagaalanka muqaadaraadka iyo amniga oo ah waxa ugu muhiimsan. Ii sheeg oo markasta ii sheeg oo naga saaran tahay mas-uuliyad iyo waajib. Mudane gudoomiye, waa ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashay munaasabadan galabta oo ka dhacaysa xarunta iyo degmada. Sidoo kalena waxaan aad ugu faraxsanahay in degmada maanta nagala xarig jartay ii sheeg dhismaha inta looga oo baahi weyn loo qabay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Handuqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa qaybaha bulshada ugu baaqay inay kala shaqeeyaan maamulka degmada la dagaalanka maandooriyaha oo dhibaato ku haya dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale yani amni darada ka dhacda gobolka Banaadir waxaa la xaqiijiyey 95% inay ku timaado dadka maandooriyaha isticmaala, ama ha ahaato dhaca ama ha ahaato yani qaraxyada kuwa sida macna darada waxaysaga dilo oo dadka laaya kuwa iyagu dagaalamaya iyagu isdilaya, waxaasoo dhan waxaa dhiirigelin u ah isticmaalka maandooriya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Handuqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sidoo kale xarig ka jira dhismaha xarunta degmada Hodan oo dib u dhis lagu sameeyey, waxaana uu shahaado sharaf gudoonsiiyey maamulka degmada. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.